ciidamada qaranku waxa ay cadawga u muujiyeen kartidooda waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku waana qalinkii maxamed umar sheekh ibraahim ciidamada qaranka ee ku sugan jiida hore ee gobolka sool waxay noqdeen ciidan bir oo 10 adag u qoray huwanta ka kooban bulaan tayar gaxsada iska rabsanaya shalay waxay ciidamada qaranka ku soo qaadeen weerarkii ugu horeeyay muddo bil ka badan waxaas ay ka dambarsadeen dacar qaraad iyo dirbaxa kulul oo aanay muddo ka soo waaqsan doorin waxaa laga gubay gaadiid dagaal waxaana ay ku dhawaadeen inay ka firxadaan magaalada laascaanood oo ay burburiyeen hantidii dadweynaha ciidamada qaranku waxa ay mudan yihiin karaamo iyo xushmad maadaama ay saacad walba cadowga curdanarinayaan kana hirayaan sohdimaha somaliland waxaa dhowaan ciidamada qaranku ay dagaalyahanada argagixisada iyo maleeshiyaadka puntland ka saari doonaan magaalada laascaanood xukuumadda jamhuuriyadda somalilandna ma aqbalayso inay laascaanood noqoto xudun huwantu ku lado geesta kale waxaa habboon in shacbigu ay xushmeeyaan noocyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyadoo waxshinimo ay ahayd koox shufta ahayd oo shirqool ku laayay 9 askari oo ka tirsan ciidamada booliska falkaasi oo ah mid aan loo dulqaadan doonin ugu dambayn waxaa la gaaray xilligii huwanta soo duushay uu hawqankood isqoorsan lahaa intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray maxamed cumar sheekha waxaana halkan idin kala socodsiinayay anigoo ah suhaib cabdi goole